ugu faraxsanahay inay maanta markii ugu horeysay iyadoo wiiga u furnayd inay marti geliso kulankan aadka u qiimaha badan ee ah heshiiska lagu dhameystirayo maamulka dejinta waxbarashada ee saddexda degmo Hargeysa, Berbera iyo Gabiley maadaama xaruntu tahay xarun waxbarasho ma xarun tababar waxa muuqata inay very relevant ama xiriir la leedahay munaasabadan aad baan u soo dhoweynayaa marti sharafta kale iyo madaxweyne ku xigeenka iyo wasiirada iyo maayirada sharafta badan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay mar kale waxaad ilaahay soo dhowaada oo idin furanta xarunta waxaan rajaynayaa kulankan iyo qaar kale oo badan oo la midaba in xaruntu insha allah marti gelin doonto soo dhowaada baad ilaahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.